wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka bilowday gobolka awdal beelihii ugu badnaa oo u midoobay dagaal kadhana itoobiya iyo muuse biixi mas-uuliyiin sarsare iyo fanaaniin caana oo taageeray halganka ka bilaabanaya gobolka awdal muuse biixi oo uu waaga ku baryey iyo damacii itoobiya oo laga hor istaagay ganacsato caan oo ka soo jeeda gobolka awdal oo ballan qaaday lacagihii ugu badnaa ee kacdoonkan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka odal oo bannaanka keenay arrimo badan oo la qariyey iyo khiyaanooyin waaweyn oo ku jiro heshiiskii etoobiya iyo musabbixii qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doona daqiiqadaha soo aadan daawadayaal intaana gudo gelin faahfaahinta fadla muuqaalka laigetabo uonaa sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada nagu soo biir daawad hadaytaan markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad marliiba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalki iyo dibadda oga xasaasia iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid a gobolka awdal durbabo waxaa ka bilowday abaabul dagaalkii ugu xooganaa iyo dhadhaqaaqyo looga soo horjeeda dhamaca itoobiya iyo madaxweyneha maamulka somalilan muuse bixi abaabulkan xooggan ee ka dhanka ah itoobiya ayaa la sheegay in markan ay qeyb ka noqonayaan beelo hor leh oo kamida gobolka awdol iyo sidoo kale beelo kale oo ka mid a maamulka somalilan iyada oo abaabul dhan walba oo isugu jirta jabhado ganacsato fanaaniin caana mas-uuliyiin iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka owdal uu markan kusii baahayo deegaano kala duwan wararka ayaa sheegaya in sidoo kale beelihii ugu badnaa ay markan u midoobeen dagaalka ka dhanka etoobiya iyo muuse biixii oo la sheegay in markaasi ay ka heshiiyeen bad lagu qiyaasay labaatan kilomitr oo la sheegay in markaasi etoobiya laga siinayo qeybo ka mid a gobolka awdal beelaha sida weyn halgankan markan ugu midoobay waxaa qeybka ah beelaha kale asamaroon iyo sidoo si kale beesha ciise iyo sidoo kale beelo kale oo ka mid a maamulka somalilan kuwaasi oo la sheegay in markan ay u midoobeen damaca etoobiya iyo heshiiskii lagu galay adis ababa ee muuse biixi iyo sidoo kale ra-iisal wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed beelahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaay yeelanayeen kulamo gaargaar ah iyadoo sidoo kale la sheegay in dalal kala duwan ay ka dhaceen markaasi shirar u qabsoomay beelahan ka soo jeeda gobolka awdal oo ay ugu horrayso beesha lagu magacabo samaroon ama gudabiirsi iyo sidoo kale beesha ciise kuwaasi oo xilligan si midaysan u diidan dhamaca etoobiya ee ku aadan in bad laga siiyey qeybo ka mid a gobolka awdal sidoo kale wararku waxay sheegayaan in abaabulkan xooggan iyo dagaalkan ka dhanka ah itoobiya damaca ku aadan badda iyo sidoo kale heshiiskii musabixi in sidoo kale ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin sarsare kuwaasi oo xilal uga soo qabtay dowladda dhexe ee federaalk soomaaliya iyo sidoo kale maamulka somalilan kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka awdal sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin sarsare iyo fanaaniin caana oo kasoo jeeda gobolka awdal kuwaasi oo si weyn u diidan arrintaasi waxaa ka mid a fanaaniinta sida weyn arintaasi uga soo horjeeda fanaanka lagu magacaabo farxaan xidig oo kasoo jeeda gobolka awdal iyo sidoo kale fanaanka weyn ee soomaaliyeed ee nimcaan hilaac sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin sarsare oo si weyn uga shaqeynaya abaabulka iyo kicinta markaasi ku aadan ree owdal oo isaga dul qaadayaan markaasi damaca etoobiya ku aadan in bad markaasi ay ku yeelato guud ahaan geyiga soomaaliyeed sidoo kale warar la helaya waxay sheegayaan in muuse biixi oo itoobiya ay ku xujeysay in heshiiska aqoonsiga ay ku dhawaaqaysa keliya markaay saldhigato badal la siiyey sidoo kalena ay ciidamadooda saldhig weyn ka samaystaan oo ay ka difaacaan halkaasi in markaasi ay itoobiya u aqoonsan doonto maamulka somalilan aqoonsiga ay ku sheegeen in dalka madax banaan soomaaliya loogu aqoonsanayo ayaa markan waagu uu ku bariyey muse biixi oo xujadaasi adag lagu xiray ayaa xilligan ku hungoobay in gobolka awdal uu markaasi hor istaago abaabulkan xooggan iyo dhadhaqaaqyadan la doonayo in gebi ahaanba aysan etoobiya lug soo saarin qeybo ka mid a gobolka awdal gebi ahaana loo diido sidoo kale muse biixi ayaa isku dayey in uu markaasi kala hadlo dhaqanka beelahan sida weyn uga soo horjeeda ee gobolka awdal iyadoo la sheegay intaasi uu ku hongoobay oo e ay ka diideen dhaqanka beelaha qaar sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee gobolka awdal ayaa iyagana bilaabay abaabulkan xooggan iyo kacdoonkan looga soo horjeeda markaasi heshiiskii etoobiya ee bad looga siinayay qeybo ka mida gobolka awdal sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan ganacsato caana oo ka soo jeeda gobolka odol kuwaasi oo ballan qaaday lacago kumanaana oo la sheegay in ay ku taageerayaan abaabulka xooggan iyo kacdoonka looga soo horjeeday heshiiskii itoobiya iyo markaasi damaca itoobiya ay bad ku raadinayso iyo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi kacdoonkan waxaa si weyn uga dambeeya siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda gobolka owdol kuwaasi oo bannaanka keenay arrimo badan oo la qariyey iyo kiyaanooyin waaweyn uu ku jira heshiiskii itoobiya iyo muuse biixi ee uu kula galay dalka itoobiya siyaasiyiintan ka dambeeya kacdoonkan ayaana banaanka keenay xogo sira oo la sheegay in laga helay markaasi la taliyaha amniga qaranka itoobiya ridwaan xuseen kaasi oo dhowaan ka hadlay heshiiskii adis ababa ee u dhexeeyey somalilan iyo itoobiya siyaasiyiintan ayaana qoraal ay soo saareen waxaa markaasi ka muuqanaya qodobo waaweyn oo markaasi ilaa shan qodob ah kuwaasi oo ahaa khiyaanooyin ku hoos qarsanaa heshiiskii musebiixii uu la galay dheggiisa abiy axmed qodobadan la qariye ee heshiiskan ee laga helay la taliyaha amniga qaranka ee markaasi itoobiya ridwaan xuseen ayaa bannaanka soo dhigaya arrimo waaweyn oo qarsoonaa oo ku aadan heshiiskan gaar ahaan badda e ay e la wareegeysa dowladda itoobiya sidoo kale waxaa ku jira qodobo si weyn loo qariya kuwaasi oo la sheegay inay yihiin wa khiyaanooyin waaweyn oo ka dhigi kara in dagaal sokeeye uu ka dhaco markaasi maamulka somalilan iyo deegaano kala duwan oo ka mid a maamulkaasi haddaba qodobka koobaad ee sida weyn banaanka ay u keeneen waxaa ka mid a in muuse bixi uu kula heshiiyey dhul laga soo bilaabayo xadka e itoobiya ilaa iyo xuduudda uula wadaago ee ku aadan badda markaasi la sheegay lughaye ee uu kala heshiiyey musebiixi waxaana la sheegay in dhulkaasi isku xeraya xadka itoobiya ilaa badda lughaye la sheegay in itoobiya lagala heshiiyey oo loo gacan geliyey taasi uu musebiixi ku sheegay in keliya uu kala heshiiyey bad taasi oo uu ka kireynaya balse xogta qarsoon ee la helay ayaa muujinaysa in etoobiya lagala heshiiyey dhulka xadka ka soo bilaabanaya ay la wadaagto soomaaliya ama maamulka somalilan ilaa inta lagu ekeynayo badda lagala heshiiyey sidoo kale qodobka labaad ee qarsoonaa ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in aqoonsi u raadinta maamulka somalilan laga wada hadli doono keliya marka somalilan ay bixiso dhulkaasi iyo badda taasi oo ka dhigan in itoobiya markii ay saldhigato ooay saldhigyo waaweyn ka sameysato kuna micyeysato dhulkaasi kadib maamulka somalilan ay u aqoonsan doonto saddex qodobada kale ee waaweyn ee banaanka la keene waxaa kamid a e wa e wa in aana weli laga heshiinin saamiga maamulka somalilan laga siinayo shirkada diyaaradaha ee etoobia ireline sidoo kale qodobka afaraad ee aana laga heshiinin ee lagu koreeyey dhulkaas aadaka u baaxada weyn ee kamid a gobolka awdel iyo sidoo kale baddaba waxaa la sheegay in aanay weli laga heshiinin markaasi dhulka iyo sidoo kale badda qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee ah xogaha qarsoon ee laga helay iyo khiyaanooyinkii ku jiray heshiiskii muuse biixii iyo ra-iisal wasaaraha itoobiya abiy axmed waxaa ka mid ah in ay doorteen dhanka lughaye oo la sheegay in labaatan kilomitr in ka badan oo dhulka ah markaasi ay rabaan taasi oo la sheegay in etoobiya ay doonayso in ay halkaasi ka dhisato waddo tariin iyo sidoo kale waddooyin laamiya oo tagaya badda ilaa xadka itoobiya taasi oo la sheegay in itoobiya ay u aragto faa'iidadii ugu weyneed oo ay gacanta ku dhigto haddaba markii la helay xogahan culus iyo sirahan ku qarsoonaa heshiiskii muse biixii iyo sidoo kale reris wsaaraha itoobiya ahbiy axmed durbaba waxaa si weyn uga soo horjeestay arintaasi sidoo kalena bilaabay dhadhaqaaqyo xooggan oo iga soo horjeedaan arrintaasi beelihii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaano ka mid a gobolka odol kuwaasi oo si weyn xilgan u diidan in arintaasi ay suurto gashoy sidoo kalena itoobiya ay saldhig ka samaysato deegaano ka mid a gobolka odol gaar ahaan badda la sheegay in muuse biixi uu kala heshiiyoy dhiggiisa rei wasaaraha dalka etoobiya abbiy axmed